محمد فارح أولي بوستالي حقيها هرفا فين توقع بسن حسبيغا معارض كوداني وريسي غارة قدار جيسا كسي تيفيغا سمالي كيبل أي حسبي جيسا كدفاعي إن سعدال كحيليغا المسلين كميدي وكوبحين غوبالة دباري جيسا دو كلق البيت كويا مدشار إدارا إذا مركانا حسبيغو كو داعي أولاليه رسميغاها إكوميشن كالغير هبينيو عيبان حسبي هذا دور شادا كوهير دميدو بسم الله الرحمن الرحيم واد مرتنتا يا فيصل هرتا ولا لما لكن حوي واسو دوين يا دارين كي دتك او انو كغه جوابينو ان انو تغلو واحد جيرتا انغه هورلا هرت وانا لغه هور بلاابي حكومه دي حزبيهد يو اسوغن ايا بلاابي اولياشن ايغا ايانا تغي مغالوينك ايغو ولي با استعماليه هانتدي يا اغبكي يا دما وخي حكومه دولهيد taas waxay kicinaysa dareenka taageerayaasha faraha badan leh taageerayaasha iyo marka iyaga ay ka timid codsiga aanu ku tagna hadii jeermeesha because ay uga jawaabaan waxaan yareeray xukuumadda mulmulaaqayso oo ay taageeradoodii cududooda muujiyeen markastaba hadaan ku soo qaado safarkii ugu dambeeyay ee aanu ku tagnay hadda boorma ay aan shalay ka soo galay safarkaasi wuxuu ahaa mid dalabkiisa ay lahaayeen dadweynaha deegaanka iyaga naga dalbaday waay maalintii hore waxa tagay wafti uu hoggaaminayo waxaa markii hore ay diyaar u ahaayeen dadku inay soo dhaweeyaan gudoomiyaha ku xigeenkii koobaad ee golaha wakiilada ee la doortay taasoo uun ahayd kortsi ama maamuusid ay dadkiisu maamuusayeen inuu u yimaado iyagoo uguna mahad celinaya doorashadiisi laakiin si kale oo khaldan ayay xukuumadu uga faa'iideysatay waxaanay diyaarisay in isla habeenkii u dambeeyay berito kale oo imanaya gudoomiyuhu inay boorarkii xataa beddelaan ay diyaariyeen dadku oo ay ku beddelaan musharaxa musabiixi iyo siirici inay safarka ku soo daba dhuuntaan sidii baabuurtii ku soo xidhinayay remorka iyagoo ku xidhan bay yimaadeen dadweynuhu taas dareen badan bay ka qaateen waay safarku soo dhaweyntoodii oo si kaleeta loo macnaystay xataa oo limin lagu sheeganayo iyo guul ayay arkeen codsi fara badan oo isdaba yaalina uu nooga yimid dadweynaha oo ay leeyihiin waa inaad timaadaan waxuu sidoo kale xogayaha cusub ee warfaafinta u qaabisanaan doona xisbiga mucaaradka wadani carabaabay in xilligan dhankiisa ka go'an tahay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ku dhaliilaan xisbiyada kale ee dhigooda ee doorashada kula hirdamaya nidaam qurxoon oo ay ka baxsan tahay ay iyo sidoo kale aflagaado loo geysanayo musharixiinta xisbiyada kale wardaya xukuumadda wasiirka warfaafintu sida uu hadlo aad aragtay dhiggiisu maanta waa aniga xisbiga wadani xogeeya warfaafinta markaan ku qoranay waxaan u joogaa booska cadaan u joogo xisbiga kulmiye iyo dowladdaba mar naba igama surtoodo inaan aflagaadeeyo muuse biixi cabdi mas-uulka ugu sarreeya weeyaan muuse waa musharaxa madaxweyne afkayga ka soo bixi maayo waxaan ku aflagaadeynayo laakiin waxaan sheegayaa wixii dhaliil ah ee jira dhammaan annagu xisbi ahaan intayada badan way jiri karaan dad ama shakhsiyaad wax laga yaaba inay websaydada ku qoraan iyagoo caadifada ay ka keento oo weliba taasina ay tahay jawaab celin ay siinayaan dad hore u aflagaadayay laakiin waad og tahay sawiro foolfoolxun muuqaallo foolxun aflagaadooyin ereyo foolxun intaa wax ugu badan waxa isticmaala kulmiye iyo taageerayaasiisha laakiin annagu waxaanu jecellahay dadkayaga inaanu ka iibino wanaag inaanu ka iibino sharaf inaanu noqono xisbi u taagan inuu bedelo wixii xumaan dalkan loo geystay wixii xumaan dadkan loo geystay marka maaha inaanu aflagaado isticmaal meel ay aflagaada kasoo galaysa ereyadeedana ma jirto kama balanqaadaysa intaad xogeeyaha warfaafinta tahay xisbigoodani inaad arrintaasi dabar goyn doonto isla markaana xisbigeenu si sareexa uu uga qayb geli doono doorashada waxaan ballan qaadayaa dhammaan wixii la xidhiira warfaafin ama saxaafadda wixii war la siinayo iyo wixii la xidhiira shaqadayda waajibka aan u xilsaaranahay in aan ballan u qaado dadweynaha in aan ka noqono daacad inaanay wax xumaanay jirin wax aflagaadii xisbiga iyaguna wuxuu ballan qaadayaa in si daacadnima iyo si wanaagsan oo xor ah oo xalaala uu u tartamo tartankana uga qayb galo waxau sidoo kale socdaalkii ugu dambeeyey xisbigooda ku tagaan magaalada boorama ku sifeeyey inuu yahay mid sasaan hor lagu muujin karaa taageerada xisbigani ka haysto gobolka awdal waxaan filayaa indhuhu way arkayeen alaaba markay tegayaan qolyaha kulmiye markay kasoo galaan magaalada waxoogay abaabulka iyo dadka la howlgeliyey siday usoo socdaan waxaad moodaa inay dhuumasho kusoo galaan khayriyada laakiin annagu safarkaygu horta marka horeysa wuxuu ka bilaabayay dila dila in allah unaxariista waxaa ku dhintay inaan dhalinyar ah ilaahay samidiya imaan ehelkooda ka siiyo sida ay wax u dhaceenna waad ka dharagsantii warbaahintana waa laga sheegay gafkaana waxaa lahaa xukuumadda way isku dayeen xukuumaddu inay calamo qaybiyaan siiba especially ninka gudoomiye iyo xogeeyaha meesha ka ah tiina dadka ayaa ka awood batay dadku wuxuu doonayo cidna kama leexin karto
dila markaanu ka tagnay ilaa intaanu gebiaanu gelaynay buurama waxay nagu qaadatay saacad because caawiya inaan istaagno meel walba waanad arkaysa muuqaaladoodiina waad haysaan markii buurama la galayna waxaabay duruufta saamix weyday ilaa 12 duhurnimo waxa tusaale ku ah oon faysal oo kuu sheegaya markaanu galay 12 subaxnimo buurama iyo barkii ilaa 12:45 ilaa waxay nagu gaadhay inaanu gaadhno khayriyadii iyadoo naloo diiday khayriyadii dowladdu ay lahayd ee dadka u dhaxaysay ayaa waxay nagu kaliftay inaanu xaafada dhexdood anagu ka samaysano meel fagaara oo aanu dadka kala hadalno inaanu waxuu sidoo kale ka sheegay halka ay ku kala socdaaleen siyaasiyan mabda'oodii isku midka ahaa xogeyihii hore warfaafinta xilkan ugu horreeyay xisbiga wadani cabdirashiid xasan mataan oo ay muddo ahaayeen saaxiibba isku dheer waxaan lahay allah ku nabad yeelo dee kolley fagaara waanu isugu imanayna dagaalna wuuna dhex maraya laba saaxiib ahaa oo dagaalama siyaasaduna horey u dhacday waanay dhici doontaa laakiin saaxiibtinimadii gacalnimadii iyo xiriirkii naga dhexeeyey kale iyo ehelnimadiiba intii waa sideedii faysalow horta wixii indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan shacbiguu ka dharagsan yahay maanta xisbiga kulmiye hagardaamooyinkaiyo dhibaatooyinka dalka uu geysteyna waa la arkayaa mushkiladaha faraha badan ee yaalla ee ay ka mid tahay dhaqaale xumada tahriibka sixir bararka qabyaaladda dadku way arkayaan sababta ay dadku ku dooranayaanna waxaana codaynaya waa dadkaasi waxaanu ka iibinaynaa labadaa musharax waxaanu ka iibinaynaa siyaasad hufan waxaanu ka iibinaynaa barnaamij siyaasadeed aan u malaynaya inaad akhriday dadkuna ay akhriyeen oo faysal maxamed aadan faysal v f t v ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa